ka cunayaa waa run. Nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay, ilmuhu aabba waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qayluu ooyo, oo inta nooca ay tahay hooyada garanaysa aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay ilmaha yar naga seed oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay ooyintani ooyintii gaajada maaha, gaaja ma haysee, laakiin jirra ayaa haysa, uu xanuunsan yahay. Haddana marka uu ilmuhu qayliyo ooyo, markaasuu ku odhan doonaa daa ilmaha yar naaska naga siidee, waa ka qayliyahaan ka seexane. Markaasay odhanaysaa meetani gaaja ma haysee, ooyintani ooyintii gaajada maaha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jeefaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyahay, hoodeedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee la isku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyaya laa ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay, markaabay muu bukaa. Markaasay leedahay mayad ooyintani ooyinti bugtaanta maahe, lula ayaa haysa wuxuu leeyahay, hurda ay haysay maama i seexi buu leeyahay. Dadna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohinta inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa. Laana sifada hooyada ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta islaamka ayna dhigta, makaanad weyn oo hooyo waa warshad, waa naas muujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyo ag fadhiyaayo aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh alla ka cabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyada raacayaan ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaada aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa leeyahay. Marka hagaaga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socda oo dhan baa naga xumaaday walaalayaal. Marka maamadu mar waa warshad, mar waxa weeyaan waa murdica oo ilmaheeda ayadaa naaska nuujinaysa. Waxaa la doonayaa naaska markaad nuujinaysa ilmahaagana, haddaad karaysa inaad waysaqab ku nuujisa ayaa fiican. Haddaanad karayna markaad naaska aad ku qabanayso, waa inaad bisanka u qabataa. Waxaa dhacday bari qisad, nin boqora oo boqoradii muslimiinta soo maray ka mid ahaa ayaa u soo galay xaajiyadiisii, marwadiisii buu u soo galay isaga oo maaragtaana aad u murugaysan oo naxsan. Markaasay ku tiri, maxaad la naxday? Maanta waad naxsan, murug baa kaa muuqatay, boqoroosay wax u jiraan. Markaasuu ku yidhi, inankeennii ayaa gaaladii uu la dagaalami lahaayee jihaadka uu ku qaaday, ciidankiisii waa la soo jabiyey isagiina uu soo baxsaday. Markaasay ku tiri, warkaasi war la hubama yahay, iska fiiri. Markaasaa maalmo kadib, haddana boqorkii oo waxaa qasriga soo galay aad u faraxsan. Marka xaaskiisii baa ku tidhi, maanta aad baad u faraxsan tahay, se wax u jiraan ii sheeg. Waxa uu yidhi, marka inankeennii gaaladii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, ghanimo iyo xoolana uu soo qaatay, uuna soo galay magaalada, oo galabtu soo galay uu soo socdaa. Deedna markaasay ku tidhi, warkan dambe saxa. Wuxuu yidhi, adigu soo fadhiiso. Maalintii hore warka aan kuula imidana waad beenayso, run been buu noqday warkii. Warkan dambe maanta aan kuu sheegana waa sax baa tiree, sidee wax u jiraan bal ii sheeg. Waxay tiri, inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galan, caloosha raximkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay, luqmad xaaraana afka inaan geliyaan ka ilaaliyey tidhi. Maalintii aan dhalayna, markii aan daahirsaday tidhi, naas ma nuujin ilaa naaska waxaa nuujinayay bay tidhi, anoo weysa qabay tidhi. Marka cunuga tarbiyadiisii halka aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsadaa, waa mustaxiil bay ku tidhi, waa mustaxiil. Aabbuhu sidaa wax uma ogaan karo, laakiin hooyada u og. Hooyadu hadday hagaagsan tahay, ilmuhuna uu hagaagi,
هويدو حدا يبعناتنا علمه هو بعنان لبقى الصداد ومر هرنا وان كهل لي نجيستا لبقى الصداد قران كإله هيكو شيء تبارك وتعالى وقصة نبي النوح رير كيس كده حد عدي هي قصة نبي إبراهيم عليه السلام ريره وكده حد عدي لبقى النبي لبقى النبي والله بالرسل أولو العزم بكم ديهين نبي النوح قصة كده عدي وحي حي قوم كي إسق الله صدره والله لاقه والله بابي إسلام تيسينا والله قدري إنن كيسي عردنا والله لاقه والله قدري بلو فرس ولب النبي النوح عليه السلام مركي قوم كيسا لها لاقه إلى هيبا أوح يوضو كويري أن اسنع الفلك بأعيننا دون سميسبا لغيري markaas uu nabi nuux doonta wuxuu ku dul sameeyay buur dusheeda markaas lagu yiri adiga iyo dadka muuminiinta ku raaci doonta fuula khalqiga ilaahay abuuree arlada joogana lab iyo dhidi ka saar doonta wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yiri nuux alayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqay leeydi laba iyo dhidi ha ka fuulaan ayaa inankiisii curad buu yeero wuxuu ku yiri يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين انك يجيو دونت ان لا صفول كافرين تا ما انت معود هنقن ما هي لا ادويه هلاك با كدعيو كافرين تا ولا هلاك يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين ويل كي يجي رايو نلا صفول دونت كافرين تا معود هنقن لكن انك جوابتو بحي دغيسو قال ساوي الى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين مركزا إن النحباح الله حيري بورتا دير بان كفولا يا بيها إمن يا أتشيغيسو نحبا أجو أبو كويري لا عاصم اليوم من أمر الله ما أنت أمرك إلهي عدك بد بادي سامجرتو عد إلهي أن حاريستي بيان عدك لما بد بادي سي ما هنبي النحو حيري بيا إمن يا بل أمر إلهي بإيمانا يا أدوك أمر إلهي بإيمانا يا مانتا عدي إلهي أن حريستا أمرك أكبت بعد يسي أنا وحانت أغيم بانوغا هاي بكويري دونتا إلى الصوفول بكويري ولا تكون مع الكافرين كافرين تمعودا هنقن أيكو مركا وضا حلا يا أيا بيه موجكي هيركي بيها نحمر الدوفانكي دين إنو كيسي أوقر قومو هلكي بكوها لأكسمي نبي نوح مركو أركا إنو كيسي أولا هلاقي إلهي مبريو وحيري ونادى نوح ربه قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قيل يا نوح إنه قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين نبي نوح بل الله وحيدون لغيري يا نوح كان أهلك كم من مهم بل لغيري عمل قسمه وناك سنين وما وناكسن محل وجدا إلهك أبوريك صادرت مر مينن أديكنا شريعة هذه دين هذه اللي بيني مدا هذا مر مينن مرجع أهل جاك كان كمد ما هنا بالقول يدي وحنا دقاني علم أول هين هي ودين بيل هاي كو يدي سدي باين كيس مرجع لقوا هلاقي قصة دي واتاس أبو أي عنو كيس وقول يدا ينو بدباديو وعنو كيس كدي دنيا قصد الله بعد وحويا وقصد النبي إبراهيم عليه السلام يقول قيس إسماعيل بحمرته إسماعيل بركو إبراهيم وصوغ لمكة وحأمر لقصي إنك إسماعيل قادو حقا أولا كعبا لقوي لجمرات كده حتورك الله قطور حشك من أي كتال سيدا نفك حولها الله براي إنك أصوى براي ووحي ويان إلهي بأو وحي وذي markaasoo isa soo raaceen halka markay joogaan oo faraska ka dhaadhacay Ibraahim oo Ismaaciilna ka dhaadhiciyay ayuu ku yiri ya bunayya falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allahu min as-sabirin halka markay wada joogaan buu sheego wuxuu ku yiri waxaan ku manami aniga ku bareenaya sida neefka xoolaha loo biraayo ku bareenaye بل كتلا بحب وكير أرك أم حد كقبت أم حد سيود اللحيد يركي راد جوابته بحية دقيسو قال يا أبت افعل ما تؤمر بكيري أبا يجي وناك سنايو
أمرك لغو أمر أدوغو يل أو بوحي أنيغانا واحد أركي دونتا بو كو يري إنا نحمد أدكست أو صبر بلنا نحن إن شاء الله يدركي دونتا أدوغو أمرك إلهي بوحي بو كو يري كي هوري نوحينا كي سوحو كو يري إنو بدباديو واسكت ديدي إبراهيم عليه السلام إنو كي سوحو كو يري إنو قورعو وسيدا نفك حولها الله برأي وبرأيه وغيري ويلو حكود أب أمرك إلهي بوحي أني كان واحد يهلي دون تأينا أنا همد أتكستو صبر بدنه وحل يدي محل لبدا أبدا أود حيا لبدا أبد ما هفرتك وفرتك وحويا ولبدا هو يل لبدا أبد كلا نشوي ويا فرتك نوحنا واحد نش إسلام قال لماذا دقرسنا يسي ومشركة هيدو إلهي أنا أمي السنين والنبي نوح دعوة دي سي رسالة دي سنة كهر جدي أيا ويل كنوحنا أتر بيدي سي إبراهيم نوح إسماعيل نوح أوتر بيد إبراهيم نوح أوتر بيد إسي إنك إس إسماعيل نوح أوتر بيد إسي هاجر أوتر بيد إسي هو يو مركي إبراهيم وعلك قد دقاقي تري ما أمر إلهي بأن قد تكتي مركا سوكو يرها مركا بيت إلهي نمضي عي إسكسعو هو إلهي كحرم باكرنا بربارس أوتر بيد إسي ككالنا وحاتر بيد إسي هو يو إلهي أنا من سنين نبي قنا أنا من سنين باتر بيد إسي marka haweeno dhageysta hada doonaysan ubad ku inay noo hagaagaan inuu hagaaga hadii aad doonaysan ubad ku inay naga xumaadaan gabdhuhu de marka xumaadaan ubad soo gumo xumaanayaan ogaada limada laana mujtamaa waxa ay ku fadhiya waa inika weeyaan dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo haduu sheekh yahay haduu shariif yahay haduu madax yahay haduu faqir yahay haduu qani yahay haduu dhaqtar yahay haddii injineer yahay waxa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooyo korinin majro mid aynan hooyo tarbiyadeenin majro mid aynan hooyo maaragtaan dhabtiisa ku qabani majro hagaaga aad hagaagtaan haweeno bulshada oo dhan bay noogu hagaagaya xumaanta ama baanaanta bilcantu ay naga baanaato waxaad ogaataan bulshada oo dhan bay naga xumaanaya أسماء بنت يزيد رضي الله عنها مركي إن أنت إذا أي بستي ليلة الزفاف هبينك إن أنت إذا أي هويني سي دردارا عجيبا سي فعي كتري عشكي راية كجرتي واتكبح ذي كتري يعني عشك وأقل كشمبرتها حش بول بول كي رايت كجر تيوات كم بحدي كتر هل قد قصد محل لقى فهم يا بريقا إلا انتو أقل كم بحين انت أين انقان قارين وخدمين يسي دي بدي مو بحيس الله درين آيي لكن مر حتى إلا انتو قان قارين بالغضو الباب كم بحين إلا هو يدي دي بدي وحي اللوغة بحين يحي أبه يدي هو يدي دي ولا الكيد بأوسو قاد جلوسو أدي جري يدو أقل كم بحين أقلك واحد كبر حيسا إن أنت مال أنت لما هريو أي أنك يد أنتو قعنت قبطو الله بحياة وهلك علم دوا إلى ذا صدح قلبه وين كليهين أقلك كوباد وأقلك آبه ذي هو يدين أقلك الله بعد لو أقلك أنك يدا أقلك صدح هذا وقبر جيدا صدح ذا قلبه وين كليهين أفر أقل أفر أفر أقل أفراد هواكم ملا وبحان ملا هبا يراتي هواك إن سوق الجوع سحمها ragu inay suuqa joogan weeyaan ragu suuqa waa inay ka adeegaan hooyada iyo inantu waa inay aqalada fadhiyaan maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin in dibadda iyaga loo ogolaado maahina waa in la ilaaliyo aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhaxanaaneeyo oo adeega dibadda ragga ayaa iska leh haweenku adeega aqalka dhexdiisa leeyihiin iyagu mas'uuliyadu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa ta bannaanka ragga ayaa iska leh kasbiga ragga laga rabaa aqalka ijaarkiisa ragga laga raba dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga raba masaarifta reerka ragga ayaa laga raba oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakiilaha shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso درهم كرير كاغا اتكون فقين اسا اجر بدن و اجر وين الله اكتسب رسول كله وفضائل اللي بيقى نوشيك صلى الله عليه وسلم مركا قبر ها
haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku jidhi oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso, buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalka weliga horumaad arkin, shaqsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. shaqsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto aroosadu arooska la keliyoobaysaa waxay tidhi ninkaadaas haddeetoo la mas-uuliyadi isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali oo sankiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali, dhul u noqo, cirbuu kuu noqoni, hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqoni, hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado uu u biiliyo u dhaqaalayo isaguna kuu dhaqaalayn, walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay, haddaad ninkaaga dhul u noqoto isaguna samuu ku noqono korku kaafu saasuu ku haray bay ku tidhi. waxay tidhi saddexda hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi hooyo macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaada, indhihiisa ilaali bay ku tidhiyo marka uu kuu imanayo wax ka farxiya mooyaane wax ka caraysiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? hadal xun weliga ninkaadu inuu kaa maqlin. waa taa jaamacad, aqalku waa jaamacad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdicah oo naaska ilmaha nuujinaysa, hooyadu labaatan ubad intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenka sifadaa iska leh. raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku labaatan ubaday haweeneydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawadaysiin, ka gaajoonaya cunnadaysiin, ka dharka u baahan dharkay ka bedeli, ka isku kaadsa kaadadee ka bixini, maca daalika haddana odagiyagiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. waa yaryar da'dii lagu soomaya iyagu ma gaadhin, waa laba jir, waa saddex jir, waa afar jir, waa shan jir, waa toddoba jir, waa siddeed jir, mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo markuu sooman yahay, haddana toban kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. sifadaa raggu ma yeelan karaan, hooyada uunbaa leh. khilaafadii cumar bnu khataab radiallaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi, dana ninkii baa yidhi cumar bnu khataab, haweeneydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. dana markaasu u yimid cumar bnu khataabo isaga laftigiisi aqalka dhexdeeda lagu haysto la canaananayo. markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay cumar oo laftigiisa la haystaba, wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. war cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato, yidhi ta cumar haysata waaba culays batiisu aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii, cumar wuu soo baxay, ninka oo socda uu arkay, waa u yeeray war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay ii sheeg. wuxuu yidhi wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu. maxaa rabtay? dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay ila dhaqantaa, dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. marka cumar bnu khadaab ayaa ku yidhi sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? haa waan maqlaayay buu yidhi. wuxuu yidhi dhegayso, fadhiiso. saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. shahwada raggu waa dab,
ayaka inaga haya buu yiri dhariga waa dab ayaka dhariga inoo kariyo raashinka inoo kariya ubadka hayntooduna waa dab inagu ma hayn karnay ayaka haya marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan inagu qarxaan iska sabraynaa iska socod ku yiri dadkaasi cajiib bay ahaayeen dad waxay ahaayeen uu nabi maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga onlineka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyadda awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa iscotaa fadlan hore ogaan wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamogaanin dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarulhijra